muxuu yahay ujeedka ay u tageen saraakiil sarsare oo wadanka Mareykanka ka tirsan kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa fariisinka ciidan ee Goojacade diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muuqaalada qaada ayaa lagu sii daayay iyaga oo tiro badan magaalada Laascanood inkasta oo ay soo rideen ciidamada garaadadu qayb ka mid ah warbaahinta xogogaal ayaa baaris iyo dabagal ay sameysay waxa ay soo ogaatay ujeedka laga lahaa muuqaalka guud iyo meelaha ay ku sugan yihiin in la ogaado waxana ay qodobadaasi ku falaqaynaynaa warbixinteenan ciidamada wadanka Mareykanka ee uu yahay fadhigoodu magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa markii ugu horeysay waxa ay booqdeen fadhiisinka ciidan ee ku yaala duleedka Laascanood ahna kan ugu hadalhaynta badan ee lagu magacaabo Goojacade kaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waftiga saraakiisha ah oo ahaa xaqiiqa raadin ayaana waxa ay dalbadeen in dusha laga tuso magaalada Laascanood iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada garaadada ka amar qaata si ay u ogaadaan inay yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale inay ciidamada maamul goboleedka Puntland halkaasi ku sugan yihiin taasina waxa ay keentay in diyaarado badan oo kuwa aan duuliyaha lahayn muuqaalada qaada ah lagu sii daayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi saraakiisha wadanka Mareykanka ka tirsan ayaana waxa ay sii xaqiiqsadeen kadib duulimaadka kooban ee ay u direen diyaaradaha muuqaalada qaada ayaa waxa ay xaqiiqsadeen in halkan ay ku sugan yihiin ciidamada wanaah kuwaasi oo isa soo baahaystay sida oo kalena ay nabadgelyo daradani dhinac kale isu bedeli karto wax ka qabashadeedina ay iminka taagan tahay oo tahay chance dahabi ah oo ay ka wada faa'iideysanayaan wadanka Mareykanka iyo Somaliland muuqaalada guud iyo cadaymaha kadibna taliska ciidanka qaranka iyo saraakiisha wadanka Mareykanka ka tirsan oo kulan halkaasi ku yeeshay ayaa waxa ay isla qorsheeyeen sida saraakiil goobjoogayaal ah oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay noo xaqiijiyeen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ee Somaliland loogu garabsiin lahaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool inay nabadgelyo dib ugu soo celiso saraakiishani ayaa sida oo kale waxa ay la socdeen labadii bilood ee ugu dambeysay waxa ka dhacayay Laascanood iyo talaabooyinka ay qaadayeen ciidanka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya waxana go'aan midaysan ka qaatay wadanka Mareykanka oo Somaliland garab siinaya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladda muddooyinkii ugu dambeysay ka aloosnayd qaybo ka mid ah gobolka Sool ciidamada ka amar qaata waxgaradka bariga Sool ayaana xilli dambe ku baraarugay diyaaradaha daroonka ah ee muuqaalada ka qaaday waxana mid ka mid ah ay ku soo rideen magaalada Laascanood iyada oo laga dhamaystay ujeedadii laga lahaa waa markii ugu horeysay ee saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka wadanka Mareykanku ay tagaan fariisinka hadalhaynta badan ee Goojacade kaasi oo ay soo ogaadaan xaqiiqooyinka ka dhex socda gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed